waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tibin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu dardaran ee aad wararka ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa shahaado sharafiya guddoonsiiye saraakiil ciidan oo tababar dalka dibaddiisa soo dhammaystay. waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay guud ahaanba imtixaanka shahaadiga ee fasallada afraad iyo kuwa siddeedaad ee dugsiyada Soomaaliland. Barasaabka gobolkaasi Sanaag ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrin la xidhiidha nin kormeelo lagu magacaabo Gamaal Baaxad oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Wasiirka Howlaha Guud ee Soomaaliland wuxuu kormeeray dhulka danta guud ee gobolkaasi Saaxil. Sare ururka mujaahidiinta Sooyaal wuxuu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a mujaahidiinta ururka ee SNAM. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: khubaro caalami ah ayaa ku howlan sidii beeraha Afrika looga dabirtiri lahaa cayayaanka dabaylo ku dhuftay qaar ka mid a gobollada dalkaasi Maraykanka. daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.